وحن شرنا محيط فيروس ريستوران أو كوي على مجال برمنغهام أو عصمت جارا لوجس بيجي إن برو إن سهر توجو إن لوجس بيجي سين لوجس بيجي سين عاو كم إذا هل كان مجال برمنغهام عاو هل كان ولا سكوار كي وحن شو جا محيط أبو أنا بيبا شو جا خيار تيبا شو تاس حافظ مجال نبيوس تدريش إيش يبا شو جا إن مركا حاسو دم هذا شو جا waraadiyad baan idii salaamay caa waxaan ku suganahay waxa weeye casumaadii ay soo naamacsuumeen Zainab Halala iyo Hani Shire oo waa barmagaalo dhan yaa ha herbag miyaanu casumaadii noo fidiyeen ayaanu caa isku nimay mashaallah een waan ku faraxsanahay intan oo dadaynaan meel isku wada kulano een halkaan naga socotaan waxa weeye saag show waxa weeye youtube ka subscribe ku roonaada waxa weeye faraha dadkii alle faraha u barakeeyay waxaan leeyahay ah rag weyn ba meesha ka hadlay aan ugu ceebaynina waxa weeye halkan waxa fadhiya cabdireere salaam aleekum raxmatullahi taala wa barakaatu wa salaam ya asxaabta saaxib youtube ka baa waxaan joognaa casumad loo sameeyay noo sameeyeen hablaha gaar ahaan hablaha ma aha oo hablaha beemigan iyo reer beemigan dhammaantood ayaan ku suganahay oo igu horeeyay Zainab Halala aan ishire asxaabtaaduna waxa leedahay halkaas cadeeya halkaas cadeeya halkaas ka cadeeya odayga dhammaantiin waa idin salaamaynaa soo dhawaada baan idin leenahay la socda odayga waxyaabo badan baa kala socon doontaan iyo waxyaabo badan oo qurxa badan iyo waxyaabo badan oo kala gedisan waa idinkaasa war assalaamu calaykum aad baan horta u salaamayaa asxaabta marka koowaad ilaahay baa mahad iska leh marka labaad xafladan walaalahay hablahayga noo sameeyey ay ku ku tahay walaashay Zainab Halala waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay soo dhaweynta iyo sabuutinta labadaba aad sukaay raaxaysay ee magaalada Birmingham UK aad baad ugu mahadsantahay walaashay Zainab Halala iyo reer Birmingham intii na soo dhaweysay kale ka qayb qaatay iyo hablaha kale walaalada la socda waxa kale oo intaa idin ku daraya ooy hamoogaana walaalkeen YouTube-ka Sashow YouTube ka saa show loo ogaada halkii yareed ee ciidankii faraafada dhac dhac walaashay Zainab Halala waxna waxa leenahay karaamullah saad noo karaamaysay Ilaahay ku karaamayo kusoo dhaw inta aad sabtuugo bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaan waan salaamayaa dadka muuqaalkaan daawan doona iyo kuwa madasha hadda ku suganba waxaan kaloo aan halkan mahadcelin u celinayaa walaashay Zainab Halala iyo Hani Shire oo madasha quruxda badan noo bilay suukaaya keenay waa salaamayna calin aad baad u mahadsantihiin maadaama aad sukeenteen dhalinyaro qurux badan oo wanaagsan oo baraha bulshadana aad caan uga ah qaab wanaagsan iyo sifo wanaagsan oo ugu jira waxaan kaloo halkan dadka ku boorinayaa oo aan leeyahay Sex Show subscribe la siiyo ha la soo dhaweeyo waa nin gacan furan waa nin maskax furan waa nin aqoon furan hadda kadibna waanu la shaqeynaynaa dhammaantiin iyinka iyo anigaba intana daawan doonta muuqaalkan quruxda badan ee ashqaraarka leh waa waan ciise u dhigo idin leh mana diino Thank you.